waxaa magaalada Hargeysa gaar ahaan hoteel jirde munaasabad hadhe masharafeeda lagu sameeyey wasiirku xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Roodo Jaamac Cilmi oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii xubnaha golaha wasiirada uu madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi maalintii dhaweyd uu magacaabay. Munaasabadan oo ahayd mid siyaasadeed loo soo agaasimay ayaa waxaa hadhe masharafeedkaasi wasiir ku-xigeenka cusub u sameeyey Suldaan Cabdirasaaq Cumaani oo ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliland. Waxaana hadhe masharafeedkaasi lagu maamuusay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Roodo Jaamac Cilmi goobjooga islamarkaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Waxaana ka muuqday munaasabadaasi hadhe masharafeedka haweenaha kala duwan ee xisbiga Kulmiye iyo marti sharaf kale oo dhammaantood uga soo qayb galay munaasabadaasi hadhe masharafeedka sida ay taageero ugu muujin lahayen wasiir ku-xigeenka cusub. ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay-adda dhowrista iyo tayada Soomaaliland Muuse Xasan, gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye Sahra Caydhaaf iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Tagdheer Ismaaciil Xalane oo dhammaantood soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka cusub ugala mahad celiyey Suldaan Maani munaasabadaasi hadhe masharafeedka ee uu ku sharfay wasiirka. marti sharafta halkan ka soo qayb gashay xafladan mudaniya marwooyin waxaan idinku salaamayaa magaca iyo maamuuska aad ku fadhidaan. waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. ilaahay baa mahad iska leh maanta halkan inagu kulansiiyey. waxaan u mahad celinayaa Suldaan Cabdirasaaq Cumaani oo xafladan isagu fidiyey. ujeeddaduna ay ahayd soo dhoweynta iyo ducada wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee cusub Roodo Jaamac Cilmi. annaguna iyo intii ka soo ajiibtayna waa ku mahadsan yihiin. ujeeddaduna waxa weeyaan in Roodo la soo dhaweeyo xilka qaran iyo mas-uuliyadda la saaray ee madaxweynaha qaranku u igmaday loogu duceeyo. oo waxaanu kugu leenahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaas. madaxweynaha qarankuna waa ku mahadsan yahay xilka uu magacaabay Roodo. waxaanu aaminsannahay Roodo kartideeda, aqoonteeda iyo dadaalkeeduba inuu qaranka ay ugu adeegi doonto si daacadnimo ah. annaguna aanu ku garab taagannahay dhammaantayo. waxaan idin leeyahay idinkana aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. iyadana waxaynu leenahay wasiir ku-xigeenkana waxaynu leenahay Ilaahay ha kugu garab galo. mas-uuliyad baad qaaday, qarankoo dhan baad u qaaday, ma fududa. marka waa ku soo dhoweynaynaa, waanu kugu ducaynaynaa. madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xubintaa ugu magacaabay haweenka maadaama ay Roodo ku suntanayd haweenka xisbiga Kulmiye mudane madaxweyne, aad ayaan kugu hambalyeynayaa. halkay ahaydna waad abaartay, laakiin waxaanu kaaga fadhinaa haddii Ilaahay qadaro isku shaandhaynta aad soo wado haweenka xisbiga Kulmiye inaad hoos u eegto kuraasta lagu fadhiyo iyo codka madaxtinimada iyo higsiga la hiigsanayo meel sareba. waxa keena haweenka lafdhabar waxa ka ah haweenka. waanu u fadhinaa xilalka aad soo wado haddii aanu nahay haweenka xisbiga Kulmiye, aniga oo ku hadlaya haweenka mas-uuliyadda xisbiga Kulmiye. waanu kaaga fadhinaa insha allah bismillaahi kariim. xubintana aad ayaan ugu faraxsannahay xafladan maanta qada sharaftan uu fidiyey Suldaan Cumaani lagu hambalyeynayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Roodo Jaamac. aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa. waxaan leeyahay Ilaahay adigana Roodo xilkaha kugu asturo. waa maaragtay dhiirigelin iyo waajibaadkii qaranka ee madaxweynaha qaranku uu ku igmaday unbaa lagugu ducaynayaa. waa dadkii ku jeclaayo kula maaragtay Ilaahay xilkaha kugu asturo. waa dhiirigelin iyo ballanqaadaanu ku ballanqaadanno in Ilaahay maaragtay aanu kula shaqaynayno annaguna ku garab taagannahay. sidaa hablihiidii ay hadlayay ugu faraxsanaayo lahaayeen waxa weeyaan inanoo soo korodhay annaguna waanu ku faraxsannaho. waxaan leenahay waa mas-uuliyiinta qaranka dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaana dareenkooda cabiray ka tirsan marti sharaftii kala duwaneeda ka soo qayb gashay oo si weyn ugu bogaadiyey munaasabadaasi hadhe masharafeedka uu sameeyey Suldaan Cumaani wasiir ku-xigeenka cusub. waxaana sidoo kale mas-uuliyiintaasi u duceeyeen Roodo Jaamac in Ilaahay xilkaasi u fududeeyo. Roodo wasiir ku-xigeenka maaliyadda
أنو آدي أدن رونهان حقيقة أنو فرحي وهاي وحنو فرحي قبل كي تقدر أنا قوم قلنا إيجين قبيالتنا إيجين غير ما يتحين أنا ورانين وهبلا قبل كتقدر لو مجعابي بالحوينا كمرد الصومال لا نمر لبعض يمر سد حد وهنوم هاد علينا لأنه حس بيجينا ونقوم مجعابي غير برع هدا لنا هاي وين محيط هوري دورتنا ونلاقي مجعابي قار كلنا ونسوينا مركا أرتواينا نسوق رداي حس بيجا كل مية وينا نسوق رداي كمرد الصومال لا نردن قارهان رادي وينا نسوق رداي قبل كتقدر وهنكو ما نقيا سلطانك مانتا انت نودد كو عسومي هلكن سلطان عماني عبد الرزاق عماني ادي اد بوغو مهدسن ياهي وحان كلو ربا ان هلكن اوغو مهد عليو ددكا كسو قيب غلي حفلدان عسومدان سو دوينتا وزيردا وزير كخيغينكا رودا جامع علمي ان اورتا ماركا غو ريسا هلكن وحان اومهد نقيا ان الهي وحا ان كلو اومهد نقيا سلطان عبد الرزاق oo asuumadani suumaatinkeenan de laha aan aadi aad ba suldaan u mahadsantahay kaalintaadii wad ka soo baxday aan mid kale waxaan kala u mahadnaqayaa intina soo ajiibtay iyo intina xafladan isugu timiba aynu ugu dabaal degayno rooda jaamac ilmi wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda aan inta kadib aan marka waraysa wasiir waxaan ku leenahay soo dhawow aan qaranka dhan baad matasha aan anaguna anago qaranki kamida aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo aan magacaabista aan rooda xaflada qiimaha iyo qayaha leh ee sharafta badan casimada la soo agaasimay caaqiladii codkarkii haweenkii dhalinyaradii isugu yimaadeen halka maanta alxamdulillaah rabbil caalamiin farxad qiimo leh inoo tahay annagu waxa weeye horta waa markii ugu horeysay kula haweenka jamhuuriyadda Soomaaliland farxad gaar ah inoo tahay qodobka labaad farxad labaad bay inoo tahay haweenka kulmiye madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland noo soo magacaabay roodaha aad baan ku dirsanaynaa qodobka saddexaad gobolada bari maadaama aanu nahay aanu gobolka Soolbaahay ilaa Soolaatanaag ilaa Buule ilaa Cayn ilaa Togdheer gobolada bari wax badan bay naga daadsan sida ay deeqa wadaartii baan aaminsanahay waxaan jecelahay deeqada way ka rabtay Togdheer bay tiriyeen ragu kuraasida way isku ruuxaan waxaan jecelahay gobolada darafyada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Buule inaan ragana laga daayo dumarkana laga dhigo madaxweyne waad ku mahadsan tahay aan uga duceynayaa wasiiradeena cusub wasiir rooda jaamac cilmi ambassador rooda jaamac cilmi waxaan filayaa rooda imika ugu horeysa xilka xilalka qaranka imika ugu horeeyaan wasiirnimadu imika ugu horeeyso rooda waxay ahaan jirtay intii aan garanayn safiirkii jamhuuriyadda Soomaaliland ee waddanka Sweden Scandinavianka xilkaas oo ahaa mid ay si fiican uga soo dhalaashay runtiina ahaa muxuu ahaay mid ay ku gudatay hawl qaran oo muxuu ahaay qaranku u baahnaa iminkana waxaan u rajaynaynaa insha Allah biidna lahay kariim ilaahay inuu xilka u fududeeyo ugu dambeyntii halkaas waxaa ka hadashay wasiirku xigeenka cusub ee wasaaradda maaliyadda rooda jaamac cilmi uga mahadcelisay suldaanka Adam Sharafeed kanu soo saaray iyo cid walba ka soo qayb qaatay isla markaana u sameeyay dhiirigelin iyo bogaadin waxaanay tiri dhamaantiin inta ka soo qayb gashana wad mahadsantiin soo dhaweynteeda igu soo dhaweynaysaan haday tahay qaran iyo haday tahay mid reeradba aad baad ugu mahadsantiin halkan isku kaantmadeen alxamdulillaah waxaan kala ku celinayaa mahadan ugu celinayaa madaxweynaha ee igmaday ama ay doortay inuu iga dhigo wasiiradiisa inaan ka mid noqdo xil qaran ma fududa laakiin insha Allah ilaah baan la kaashanayaa inuu ii fududeeyo dumarku qayb weyn bay ka yihiin wadanka meelo badan bay matalaan wax ka soo qabtaan marka dumarku mar walba waxay filanayaan de inta qaybtoodana la siiyo marka insha Allah waxaan rajaynayaa hadii uu jiro rashaf soo socda in dumarku ay ka muuqdaan insha Allah hadii Ilaahay iraado